السلام عليكم أخيرت مركز تاجوكتان أدباني سلامينا وحان إذن كعوصانينا إنا نقارسيسان بقولكم أو سبسكراب كنتوني حوغا هيا مرينا أدين كايا نقارسين كرو سيدوك لتو حان إذن كعوصانينا إن آد موقع لدا نوشير قريسان أدين كايا نوشير قرين كرو أدين كايا وحولبا نوسمين كرو aad baan idinku mahadcelinaynaa sida quruxda badan ee aad nolosha shaqaynaysaan aqyaarteena ku xiran channelkeena Dero Films waxaan rajaynayaa dhawaan inaan sameyn doono filimaan taxane ah oo aan hadda hooshooda aan ku jirno aan idin soo gudbin doono biidnillaahi haduu ilaahay markaas noo suurtageliyo maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo wax yar oo iska macquul ah oo ku saabsan farqiga iyo heerka ay taagan yihiin dumarka gabadha markii ay ku baahan tahay ee u baahan tahay in adiga ku soo jiidato hadii aad fool xun tahay oo aad dameer ka fool xun tahay ayada markaas ku baahan tahay waad ugu qurux badan tahay waxay ku leedahay hadii xataa even aad tahay ninka dunida ugu foosh xun laakiin dhinaceeda waxaad ka tahay ninka dunida ugu quruxda badan waxay ku leedahay cadow adoo madow oo ogta xaaladda ay xukulay cadow waxay ku leedahay quruxow adoo og quruxda ishan habeen ku soo marin maca badanoo qaali xabiibi hadba waxay kugu soo jiidanaysaa hadalba hadalka uu ka macaan yahay sababtu maxay tahay maanta ayada kuu baahan agtida waxaad ka tahay sida diamondkii oo kaleeto agteeda waxaad ka tahay sida dheemankii oo kaleeto dhul ma dhicis taleefoonkeeda habeen iyo maalin waxay rabtaa inuu ogaato adiga caafimaadkaaga xaaladaada sida aad tahay daqiiqadii waxay ku leedahay macan maxaa buquracatay maqadiisi cafaan ku soo kacday maxaad dareemaysaa cafaad igu seexo daqiiqad kasta hasa lagu leeyahay adiga ada isla yaabaay waxaa leedahay runiga si wax u jiraan waxaa dhan mabatihide what is this waa yaabe saaxib waxaa noqo wax isleedahaniyo runiga wallahi billahi jaamaco wax kalaat jaamaco saamad aheen si wax u jiraan adiga waa yaabeysaa laakiin cilad mashki bilaabana sawaatanaan adiga ayada ma u baahnad ma tiraahda qof yahay niyaajiya ma dhahda wallaahi haddaa tahay ninka ninka ugu quruxda badan waxaad u noqonaysaa ninka ninka ugu foosho xun haddii aad tahay ninka ninka ugu hadalka macaan waxaad noqonaysaa ninka ninka ugu hadalka xun ee ugu foosho xun baad noqonaysaa telefoonka hadii aad wacdin waa la leeyahay dhigadaani yahow bisiyaanahay waxa kama qabanayno si kasta aad hada ula hadashid jaars ma ku heliso adi laakin markii kuu baahneed haddii wax walba uu yimaado mashquul kasta ee tahay aad wacday telefoonkeeda sax sakan haddii mashquulta ada inaa ku arkaan rabaa mashquul maatmaya maya xabiibi laakiin marka adi aad daniinaysid oo aad u baahan tahay haddii xataa guri iska joogto isan wax jaars mashquul aysan ku jirin waxay ku leedahay mashquulaha ilaa ayada makuu baahna adaa u baahane dhibaatadaas aad u maraysid wax kasta ha ahaato adiga wax agteeda ka tahay waxba lama joogaan wax kasta ahow nooc walba ahow bikoos ayada kuma baahno adiga markaa darajada aad helaysid waxa ay tahay markii ayada kuu baahan tahay baad helaysaa darajoba darajada ay ka korayso laakiin intaa adiga u baahan tahay hal darajo ha ugu yaraatee agteeda kama helaysid hal baahina aada u qabtid makuu saxayso marka waxaa leeyahay gabdhaha soomaaliyeed ilmaadeeryaalo marka dadka u baahantihiin saa boqorad u tihiin boqorayaasha dunida u tihiin marka lala ii baahdo saas boqorada u ahaada oo qofka bil-aadanka ah ha liidina u ogolaada siduu jaaniska idiin siyaadi kale u siisaan jaanis aada baa u mahadsantihiin.